waxaan salaamayaa marka koowaad shacabka reer jigjiga oon aad u jecelahay oon mar kasta ku hami weynaa inaan u imaado. Waxaa caawa farxad weynii ah oo aanan halkan kusoo koobi karin inaan joogo magaalada jigjiga, waana iga daacad. Waxaan mahad gaare u celinayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweynaha, dhammaan shaqaalaha dowladda, TV-ga. Waxaan mudnaanta koowaad siinayaa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, meel kastay ku nool yihiin, iyo caawa aan la jooga shacabka reer jigjiga. Waad mahadsantihiin.